Cabdinaasir Garaad Abshir oo ah siyaasi madax bannaan iminka horena uu ahaan jiray lataliyihii madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ee gobollada bariga Soomaaliland oo telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV kula hadlayay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin gobollada bariga Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay Puntland ku soo fidayso, waxaana uu u soo jeediyay madaxweynaha Soomaaliland talooyin lagaga hortegayo dhulbalaarsiga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii. Meesha la yiraahdo Sanaagbari, meesha Sanaagbari la oran jiray waxay u sii gacan galaysaa Puntland. Puntland bay u sii gacan galaysaa. Arrinta ugu weyn ee soo korta waa taa: haddii aanan haddeerto dowladdu aynan meesha madax u dirin oo arrinta ay sidii loo geli jiray u gelinna, dadka waxaan u sheegayaa in Puntland ay Sanaagbari qaadan doonto. Qaadatayba wayba qaadatayba. Haddii madaxweynahooda waan arkaynay socdaalkii saddexaad, madaxdiisuna kamaba baxaan, hadday tahay wasiiro ilaa MBO ilaa kamaba baxaan. Ciidamadii Soomaaliland ee gobolka ka tirsanaana waad ogtahay hal nin kuma hadhin. Anigu markaa taladan soo jeedinaya wax weeye, haddii Soomaaliland aydan rabin dhulkaa, dee markaa dee waxbaa ka hadlina, waxbaa dabagelina. Haddii saddani idinkaga jirto dhulkan Sanaagbari la yiraa, anigu waxaa quman in haddeerto wufuud loo diro, in haddeerto dadka lasoo jiito, in madaxweynuhu uu ka fuliyo sida kanba u leeyahay dani markuu tago wuxuu usoo qoraa warqaduu usoo saxeexaa uu leeyahay intaasoo wadaan dhisaya, intaasoo waxbaan dhisaya, weli waxba muu dhisin, laakiin ballanqaad uu sameeya. Anigu waxaan qabaa marka xitaa ballanqaad iyo meel dhagax la dhigay ayaa dadka u dhaama in dee dadka aan lalaba hadal oo sidii qof la deeriyey oo kale. Anigu waxaan soo jeedinaya Sanaagbari gacantii Soomaaliland way kasii baxaysaa in meesha fiiro dheer loo yeesho. Xaggan sool nafteeda ee dhibaatooyin way taagan yihiin Hawd, meesha Hawd la yiraahdo Soomaaliland dee gacanta uguma jirto, buuhoodlana iyada nafteedu maamul dejintii waxaa ku socota ay Puntland waday. Marka Puntland xabadii waxay Puntland xabadii waa tashato, xabadii waxay ku bedeshay wax la yiraahdo dad soo jiidasho iyo siyaasad iyo maamul dejin. Marka Soomaaliland anigu in doora iminka labadaa sano ee iminka tegay ee dowladdan hogaamiyo Muuse, cid baananna maqale dee talooyinkan ama London ama Sweden kasoo diraynay, talooyinkaasaa ka mid a. Haddii marka arrintan bari ka taagan ay sidaa kusii socoto, niman yow hadhow tan laysma qabsado, dadkaasina masiirkooda waxa weeye sidii tusbax furtay weeyaan oo way iswala raacayaan. Anigu markaa waxaan taa soo jeedinayaa in madaxweynuhu guddi u saaro in meesha la furdaamiyo. Awalba bari dhibaatooyin waa ka taagnaayeen, laakiin dee Siiraanyo wuxuu u samaystay bari madax aad u fara badan oo arrimaha bari oo kula qaabilsan oo ka shaqeeya. Marka taasna waa iga talo. Yuusuf Cabdalla, dhagaxtoor telefishinka Bulsho TV, Stockholm.